إماراتك أو كوبا باي مجالا مقدشو حرارة جنرال جوردن سراكيل توبن سرقالة وتوبريال وقاركود وحوي سراكيل سرسرع أيا كنا معطي مجالا مقدشو وزو تاج دونا محايا يعني حرارة جنرال جوردن سودح قليي أما عيدا كا يعني كنا حضري على الشباب توزو تاج دونا دا وضيال مقالك الشرقرية من فوق نجارسية إن مدحوينه دلك مصر أو يماتن كيسلسكو خلاف سنة هي كدب مركو مدحوينه دلك مصر أو عطصلي إن يعني لبارة يوقف كستو إساق السلامة حتى مدحوينه حسن شيخ محمود يقوله ويسير هذا إن لبارة يو مدام هذا كهر دلك مصر مركو مدحوينه حسن شيخ محمود أو بغضي أي حتى ساعدي سي أي كفرين أو أي ساعد مدحوينه أو قبي قرح أي كبارين يعني عيب طابل إيقا مركا أرين تاسال إسكو هيا يضو تال إسكو هيا أيوه هدنا وحوي مشقلا جنرال جوردن كده عادي أو قرحني أو نعي مركا مدحوينها دلك مصر عبد الفتاح الرزيسي ما يبان دوره مسو ما بقان دوره قرحني يا كذا بيا ورزول تاج دونا يعني إن داود يا المقالك الشرقية ميل فوق نجارسية داود يا الورخ صباح المجلات المقدسة وحشري يا قرح آد وين وكده عي حرارة جنرال جوردن وقعدتك وهي دلك إمارات كعربتا إذا ما لو قطها وبرو حراداسي أما مركي كسو قليل جبيان وحاق عانتك وهي دالك إمارات إذا ما لو قطها وبرو حرادا جنرال جوردن هديئي قليل جبيان وحاولي قاعتك سيهاية ومشارك وضاسية ودرجوين كسية دالك إمارات كعربتا إذا ما يعني سيه دالك التركيه دولد فدرالك صوماليا لقوري جيماء مركا يعني ومدى الصوماليين أول بي إماراتك أي يعني شكي كقبين لكن وراركو وحي شيغي أن داو وضيال أسكريغان قريغا قاطي إسراكيشة صومالي دا يا إماراتك أهبال لايي أسكريغان يعني أن سببتو أولا يبال إسويديي وحي وراركو شيغي أن إذا مدن دالك إماراتك صومالي وكتب برطو إساق وقعانتكو هايو إساق كأمر قاطة إماراتك كأمر قاطة وحا قرالي لوزير توك توك وزير كاشانديقة عبدالغادر نور يويل ودالي مدحوين حسن شيخ محمود waxaa la sheegayaa ciidamada markii ciidamadan dalka imaaraadka markii loo qorayo wax feetina ama jakeena ma maran halka ciidamada kale ee dalka turkiga uu tababaro ama wadamada kale ee Soomaaliya uu tababaraan ee dawladda federaalka ay gacanta ku hayso jakeen yaani la mariyo qofkani 12 sano uu 12 sano u dambeeyay noloshiisa xagee ku sugnaa muxuu ahaa muxuu aaminsan yahay iskoolkeen soo qalin jabiyay waxyaabaha soo dhan markii la ogaado oo la xaqiijiyo 12 sano ugu dambeeyay ayaa dawladda federaalka Soomaaliya askarta loo tababaray laakiin daawadayaal wararku waxay sheegeen askarta dalka imaaraadka loo tababarayo inaysan marin wax jakeena iyo wax baaritaana arintaasina uu go'aansaday imaaraadka carabta in aan la soo faragelinin askarta uu qoranayo marka daawadayaal dadka siyaasadda Soomaaliya inay dhayaan oo tahliiliya waxay sheegayaan askartan dhan wuxuu ah askarigan laayay saraakiisha imaaraadka iyo kuwa Soomaalida ahba in uu awl baal shabaab aha taasina ay keentay imaaraadka oo wata siyaasada in askartiisa aan la jakimin ama aan yani baaritaan la soo marinin oo 12 sano u dambeeyay waxa ay ku sugan yihiin aan la ogaanin على كل حال meeshaasi waxa ku dhimatay 10 sargaal oo askarta imaaraadka ah oo saraakiil ayaa ku dhimatay waxaana ugu sareeya gaashaanle sare ama colonel waxa loo yaqaan colonel ee maxamed mubarak yaani waa askariga ugu sareeya ee xagga amniga iyo tababarida gobolka banaadir iyo ciidamada Soomaaliya dalka imaaraadka u qaabilsan sargaalkaasi ayuu ahaa marka yaani dalka imaaraadka waxa la oran karaa musiibadan ku dhacday sida ay warbixinadu sheegayaan iyaga isku keenay sababtoo ah wararku waxay sheegayaan askarta imaaraadka loo tababaro jakeen iyo baaritaan lama soo mariyo sida askarta kale ee dawladda federaalka Soomaaliya loo tababaro ee wadamada kale u tababaraan marka taasa keentay ayaa la oran karaa maanta musiibada iyo falxumada iyo qaraacanka ka dhacay xerada general gordon waan ka xunahay ilaahay u naxariisto askarta u dhalatay dalka imaaraadka carabta iyo askarta soomaaliyeedba ilaahay u naxariisto jannatul firdowsana waxa weeye hageeya maadaama ay ummad soomaalida u tababarayeen in loo duceeyo ayay mudan yihiin laakiin imaaraadku waxay dadka soomaaliyeed badankood aaminsan yihiin inuu dibin daabyo iyo hagardaamo ummada soomaaliyeed la daba taagan yahay iyagoo dadkaas u soo qaadanaya tusaale wadamadii uu ciidamada u diray dalka imaaraadka carabta ama wadamada uu yacni imaaraadka carabta u hagardaamiyey sida dalka yemen liibiya iyo wadamo kale oo fara badan iyo suudaan oo hadda waxa weeye madaxa isu geliyey
تصالحها سي أمد الصومالية أسوان قاتانو وحي لها الإمارات كميلو التقي أو حسي شلما أرق إماراتكو يعني لباتايو الصومالية كوهية ويعني على كل حال يقوى رماد دليشان أيا آد بأمد الصومالية دالك إماراتك وقبية ديسيهين توهن وين أوقا قبان مركا داو وضيال أرنتا أن للايا بأياها إماراتكو إذا مدى أتوى برانا يو لما بارو جكن لما صومالي arinta kale daawada la yaab kale ayaa waxay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya laba saac gudahood ayuu ku booqday saraakiisha imaaraadka halka wali uusan waxa weeye maalin ku booqanin saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliyeed saraakiisha Soomaalida ah ee dalka iyo dadka u dhimanaya ee khawaarijta la dagaalamaya muddo saac u gaaban waligood musu soo booqanin baa lagu leeyahay imaaraadku marka madaxweynaha halka ay kaga yaalaan baad garanaysaa waxaan soo xusuustay sheekadii uu dhigi jiray qarax markuu xamar ka dhaco yaani si aan uga nixin ayaan uga naxay magaalada Hebla marka uu qarax ka dhaco ayaan soo xusuustay Nairobi marka uu qarax ka dhaco yaani sida aan uga naxo Muqdisho uga ma naxo yaani askarta Soomaaliyeed yaani sidan degdeg ah ee durbada umuna booqan jiray laakiin askarta Imaaraadka si degdeg ah saacad gudaheed buu ku booqay taasi waxay ku tusaysaa madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu san mudnaan siinaynin askarta Soomaaliyeed ee yaani asaga uu ka dhaxdhashay Soomaalida inuu san mudnaan siinaynin oo ay kala qiimo badan yihiin askarta wadamada kale ayay taasi ku tusaysaa daawadayaal ee intaan markan kala kaalayno ee daga ee maanta askariga ilaa hadda aan la xaqiijinin inuu yacni waxa weeye argagixisadii yahay iyo inuu askari caadi oo si kale wax u tabanay u yahay weli wararka qaar ay sheegayaan askarta Soomaaliyeed in ay baryahanba ay ka cabanayeen bishii u dambeysay mushaar la'aan oo mushaarkoodii la lunsaday durba waxaa bilaabatay oo dib u soo noqotay mushaarkii askarta ee la lunsanayay ee taliyaasha ay lunsanayeen oo jeebkooda ay ku shubanayeen ayaa durba daawadeer dib u soo laabtay marka taa inay tahayna waa laga yaabaa inuu yahay saan horey u soo sheegay khawaarij ku dhex dhuuntay askarta la qoray ee xerada General Gordon lagu tababaray inuu yahayna waa suuragal wuxuu yahay wixii jiraba cakaar u iman doona sargaalkii ugu sarreeyay ciidamada Imaaraadka Carabta Colonel Maxamed Mubaarak ee uu dhintay nasiib wanaag yacni diyaarad loo soo diray mayna yacni diyaaradda markay saa airportka magaalada Muqdisho uga soo cagadhigatayba hor ayuu ka nafbaxay sargaalkaas daawadayaal qodobka halkaas ayuu ku gubnay waxaan u gudbaynaa daawadayaal imaatinkii uu iman lahaa madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al-Sisi booqashada muhiimka heer madaxweynuhu kusoo gaari lahaa magaalada Muqdisho iyadoo markii horeba muran iyo mugdi uu ku jiray waxaa mugdi sii geliyay dilkan iyo shirqoolkan ka dhacay xerada General Gordon imaatinka madaxweyne Cabdifatax Al-Sisi khilaafka horeeyay wuxuu ahaa madaxweynaha dalka Masar iyo saraakiishana masuuliyadda ee dalka Masar ayaa waxay codsadeen in yacni markuu yimaado madaxweynahooda aysan u soo dhawaan karin saraakiisha Soomaaliyeed maadaama waxay ay yiraahdeen Soomaalida la iskuma hubo oo yacni ay baarayaan ciidamo isaga ka soo horreeya oo meel ka sala daadinayo yacni khilaaf iyo isbarwa ayaa ka taagnaa qaabka amnigiisa loo sugayo iyo cidda sugayso isaga iyo Cabdifatax Al-Sisi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka ay isku khilaafsanayeen hadda ka hor daawadeel waxaa dhacday qisa la yaab leh madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu booqday magaalada Qaahira heer waxay gaareen saraakiisha nabadsugidda ee dalka Masar ay xataa saacadii uu yacni cukurka ku qabay ay ka furaan oo ay qarax ka baaraan ma naqaana saacad sida qarax loogu xiri karo iyo sida ay tahay laakiin madaxweynihii qaranka ragga saacadiisa baaray ma aaminayaan Muqdisho oo caawa waxaad aragteen ka dhacay in Cabdifatax Al-Sisi oo ay yacni nin generaal ah oo yacni wuxuu ahaa adag in yacni Soomaaliya amaankiisa ay sugto Soomaalida tababarayaashii tababaraysay laysay ilama aha in yacni Cabdifatax Al-Sisi uu aaminayo marka daawadayaal saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ismaarwaa ka taagnaa sida iyo habmaamuuska lagu soo dhaweynayo madaxweynaha dalka Masar iyo brotokoolka amni ee la marinayo halka dawladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanaysay in hurtiyay madax timid madaxda dawladda ciidamada dawladda federaalka ay amnigiisa sugayeen halka saraakiisha masaarida ay ku adkeysanayeen in ammaankiisa ay sugayaan ciidamo masaari ah qof kasta oo madaxweyne Cabdifatax Al-Sisi salaamaya xataa hadduu wasiir yahay hadduu ra-iisul wasaare Xamse yahay hadduu ra-iisul ku-xigeenka yahay qof kasta inay baarayaan ayay ku adkaysteen arrinta iyadoo la isku mari la'ayay ayay caawa mashaqadani dhacday
جنرال جوردن أيه بكنح بلاواتي مارك داو ديال ورخ وحي تباحيان مدحوينها دالك مصر إنو باقان دونه أيه تباحيان سواء أمني أوجود يلا مارك هربو الإسكو ماري لعا هنانك أمنيغا إيه وحوي مدحفتاح السيسي ومرايو يسيدا وحوي دالك الصومالي وصوب وقنايو أيه مشاقلاني دعلي مارك داو ديال يعني أهنتاني وحي كتوسيسا إذا مدى دولود فدرالك الصومالية إن يعني لو نحمل مي ميل أمد يوفي يومالي يعني ميل كستان إيمانكي حراء إذن أولا إلا علينا يو أي إيمانكي سكوء نحقر حين أيا يعني أريدتنا وحي كتوسة إساء يعني هبع سنان تأمنين إيه مقالة مغشك جيتو إن يعني وحل سكوها الله ينكرو أي سنة هاي حديبا تبا برياشي إيو كورنيل لدي للاينا يو شعب مخايا دافرنيا محاي داوضي يالي لطاي وآخرين ليابلي ماركا أريدتاسي سراكيشا صوماليات إيه دماتي وحالينا إلهي قبرك هو واسعيو قبرك أنا هو نوريو يسيد أوكالي سراكيشا دالك إمارات كعربتك سعوتيو وضا يعني صوماليا بربر تاقد لكن أمد صوماليات أي توهم كقبان يقول إلهي جنة الفدوسة هكو يو قبرك هو واسعيو ماركا إلهي نوحووي خواريتا أمد إذا مضا إيو شعب كوا بابين إيسا إلهي أمد هكسو قبتو داوضي يعني الوحي كسو كرلو خسارا een dagaalka ama israsaasaynta ka dhacday ee askarta lagu leeyahay xerada general gordon halkan kala socda waa soo beerin doona wixii waraysoo kordha hadduu Allaah idmo wa salaam aleekum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.